اهلا بكم، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. عند وديال ابن كيمبا كسو دواد قدمه ورك افريكا كيبا لو دور كرون وحنا ايدين اخرين دونا حدي ربي رالي كنقضوا اني جو شاشا وحنا قدمه ورك انو واوين قيب كنقضوا دونا magalada muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya gaar ahaan degmada Wadajir oo ka dhacay qarax loo isiyahay tan baabuurta lagu xiray tartan kubada cagta ah oo dhalinyaro markaas ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu qabtay erada ifo ee qaxootiga Kenya qaxootiga yemeniyiinta ee ku nool magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar oo ka warbixiyey xaaladooda nololeed isla markaasina codsaday in gargaar degdeg ah lala gaaro mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha guurtida Soomaaliland oo ka hadlay heshiiska ama wadahadallada u socda Soomaaliland iyo qaatum maxkamadda ciidamada qalabka sidii ee Puntland oo toddoba dhalinyaro ay ku eedeeyeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ku xukumay oqono dil iyo xabsi daayn isugu jira qaar ka mid ah garab rarratada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo cabasho ka muujiyay dhalinyarada ku qaraabata tuktuglayda ama mooto bajaajta iyo mooto bajaajta dhalinyarada wadata oo ka hadalay xaggee bay maraysaa xaaladda waxbarasho ee deegaanada Soomaaliland kulan looga hadlayo arrinkaasina baarlamaanka Soomaaliland ayaa maanta ku yeeshay isla magaalada Hargeysa qodobada wararka ciyaaraha aad ku maqli doontaana waxaa qayb ka noqon doona Mas'uud Ozil oo rajaynaya inuu isaga hayaamo kooxda Arsenal iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo oo shabaqa ku hubsaday xalay goolkiisii 600aad wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaan haddii rabbi raalli ka noqdo dowladda Pakistan oo qorsheynaysa in gidaar weyn ay ka dhisto xadka u dhexeeya Pakistan iyo Afghanistan qodobadaas iyo wixii ku soo kordhay aad ku daawan doontaan warkeenna ugu diyaar garoobo warkeenna dhammaystiran.